دولدي توبيا ايه مركي وقوه الرئيسي واركا سو سارتي هوبكي تيرادة بنا ايه دوان لغو قبصدي مقالة عابد واق ايه قوالك الجلقدود كاسو اه هوب ان الاها دا سعد لو شيغن عدي لحيد عفايينك وزارة دا الرماها دبادة ايه دلك ايتوبيا نبيو تدلا او ورمي اذا عادة فيه او ايضا اسلام مركعنا كتوابي ايه ديه اوغا يميد دولد دا الصوماليا ايه سيغي ان ان هوبكاس عدكلا لغو عانانان كرين بلساي مسؤولية دي سوصاران تهي دولة دا فدرال كاهي الصوماليا نبيو تدلا ولا ويدي ان اي دولة دا ايتوبيا هوب كان كي بيسي لجيه دا الصوماليا عما قنا عصطو عيا كاقعب صدي انو سعاد اهرين كاسوغا جوابو اساوو قبيه هان بكا مقورتي ان او وحفا فاهنا كبحيو سيدا اي فيو او ايدو شاكتي هوب كان اوها ميد آد او بدن وحالاga سو الرأي مغالي دا قدي اي دولة ديغان كالصوماليا دا halkaas oo looga soo talaabiyay dhinaca iyo xuduudka gobolka Galgaduud inkastoo ilaa hadda la isku haysto ciidii hubkan lahayd haddana xogaha uu maamul goboleedka Galmudug bixiyay waxay tilmaamayaan in ay saanadan lahaayeen ganacsato iibisa hubka sharci darrada ah hubkan oo lagu shiday laba baabuur oo kuwa xamuulka ah ayaa dhawaan lagu qabsaday magaalada Caabidwaaq ee gobolka Galgaduud waxana uu gacanta u galay dad shacab ah oo ilaa haatan aan dib looga soo celin dawladda Soomaaliya ayaa ku hanjabtay in xoog lagu soo celin doono hubkan oo ah kii ugu badnaa ee dad shacab ah gacanta u gala sidoo kale dawladda Soomaaliya waxay soo gelinta hubkan ku aadaysay deriskeeda Itoobiya waa ay ku sheegtay in ay ka shaqeynayso sidii ay qabaailku isku dili lahaayeen balse Itoobiya ayaa hadda eedaas si dadban isaga fogeysay beesha caalamka gaar ahaan dalalka danaya arrimaha Soomaaliya ayaa si weyn uga cadhooday hubkan gacanta u galay dadka shacabka ah iyagoo dawladda Soomaaliyana ka dalbaday in ay bixiso faahfaahin la qaadan karo oo arrintan la xiriirta Banana Bay waxay ku sahlaysaa in ehelkaaga uu jooga Soomaaliya, Somaliland, Ethiopia, Kenya, Sudan, Sudan to Comfort, Djibouti, Imaaraadka iyo UK in aad u diri kartid lacagaha. Haddii aad ku sugan tahay Mareykanka, la soo deg application-ka Banana Bay adigoo kala soo degaya Play Store-ka ama App Store-ka. Si ehelkaaga jooga Soomaaliya, Somaliland iyo Kenya ay durba lacagtooda ugu helaan EFC Plus, M-Pesa, SAD, Sahal, T-Plus iyo Sonbank. Banana Bay waxaa ku soo kordhiyay xawaaladda Tawakal. Hadda la soo deg oo hel qiimo dhimis 200 boqolkiiba ah.